kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka bandhigga oo aan xilligan toos idinkaga soo gudbinayno istuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. daawadayaal barnaamijkan waxaanu ku falanqaynaa arrimo kala duwan oo ku saabsan caalamka, siyaasadda Soomaalida iyo arrimaha bulshada. waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna mawduucyo aad u xiiso badan, innagoo gebi ahaantii ku soo qaadan doona su'aalo diini ah oo dhinacyo kala duwan ah oo ku saabsan culuumta maadiga iyo waxyaabaha kale ee diimaha ku saabsan. Dr. Zaki waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta waaweyn ee caanka ah ee muslimiinta, waa nin bartay shareecada Islaamka iyo culuumta kale ee maadiga ah. waxa uu ka qayb galaa muxaadarooyin waaweyn oo ay ka soo qayb galaan dad diimo kala duwan aaminsan. waxa uu wax laga weydiiyaa diinta Islaamka, qaladaad haddii ay leedahay iyo haddii aysan lahayn, intaba dadka wuu u sharaxaa. muddadii uu ku jiray muxaadarooyinkaas uu bixinayay iyo su'aalaha adag ee ay weydiinayeen dadka diimaha kale aaminsan, waxaa hadalladiisa ku soo islaamay sida la sheegay dad kor u dhaafaya 300 oo qof. waxa uu muxaadarooyin ku qabtaa meelo kala duwan. waa nin u dhashay waddanka Hindiya. haddaba barnaamijkeenna waxaynu intiisa badan maanta gebi ahaantii ku qaadanaynaa Dr. Zaki iyo su'aalaha la weydiinayo. waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijka bandhigga. waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa Dr. Zaki iyo su'aalaha la weydiinayo si aad macluumaad fara badan aad uga ogaataan. barnaamijkeenna su'aalihii ayuu nooga bilaaban doonaa daawadayaal, bal daawasho wacan. waa mudane Johan, macalin shaqo ka Fariisi ah. su'aasha ka hor waxaan jeclahay inaan salaamo dhammaan dadka. Waalaikum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. My question is su'aashayda gaar ahaan Qur'aanku waa kalaamkii Alle, sida aad u sharaxdayba adiga si tafsiil ah oo kala baxbaxsan, laakiinse waxaan ka shakisanahay inuu yahay kalaamkii Alle oo keliya. ma laga yaabaa in lagu daray hadalka Nebiga? ma dhacay, adigu waxaad sheegtay dhowr aayadood oo ay ka mid tahay ana lam aktubu, anigu ma aanan qorin, sida uu Nebigu yiriba ma aanan qorin, kalaamkayga maaha. si kastoo u caddeeyo, ayadu kalaamkayga maahan. idan maxay yihiin kelimooyinkan? kalaamkiisa maahan miya? please. walaalka su'aal wanaagsan ayuu na weydiiyey, aniguna hadalkan ayaan adeegsadaa marka aan la hadlayo kirishtaanka dhanka baybalka. walaalka wuxuu yiri, shaki la'aan, adiga waxaa sugtay inuu kalaamkii Alle yahay, laakiinse ahaanshada kalaamkii Alle waxaa la helayaa kalaamka Nebiga oo Qur'aanka ku jira. maxaa yeelay Qur'aanka ayuu ku sheegay, anigu ma aanan qorin. walaalkay, lama helayo aayad Qur'aanka ku sugan oo dhahaysa anigu ma aanan qorin. ka soo saar aayaddaas ii soo saar, kadibna waan aqbali doonaa Qur'aanku inuusan ahayn hadalkii Alle. Qur'aanku wuxuu dhahayo waxaa weeye inay ayagu sheegeen gaaladu in Qur'aanka uu Nebigu qortay, aniguna waan soo iqtibaastay, waan soo qalindaartay, laga yaabay inaad si qalada ii maqashay. waxaan idhi wuxuu yahay, wuxuu ku jiraa suuratu Sajda, suuradda 32 aayadda 1-3. allah sare waa kan ka sheekeynaya aayadahan. haddii Nebigu yahay mid qoray arrintaa, anigu waan kugu waafaqsanahay. arrintaas aan ka hadlaynana waxaa lagu sheegay baybalka. waxaa lagu sheegay baybalka in Muuse calayhi salaam uu leeyahay, anigaa dhintay, anigu waan dhintay, iyo wax middaa la mid ah. Muuse ma qorin, ilaahna ma qorin. haddii Muuse uu qoray, siduu ku leeyahay anaa dhintay? waxa aad ka sheekeynayso waxay ku jiraan baybalka. ciise calayhi salaam oo kaloo hadlaayo. ugu dambeyntii, qur-aanka ma ka helaysid hadal toos ah oo Nebigu leeyahay. laga yaabay ilaahay subxaana watacaala inuu Nebiga uga hadlayo mararka qaar, iyadoo u dhexaysa labada calaamadood ee iqtibaaska. ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay rasuulku sidaasuu ku jawaabay, laakiin qur-aanka laguma sheegin ana lam aktubu, anigu ma qorin. waaqaca, qur-aanku wuxuu leeyahay waa hadalkii Alle. anigu waxaan soo qaatay dhowr aayadood, haddaad rabtana waan kugu celinayaa. waa ii suurtagal inaan kugu celiyo mar kale. suuratul ancaam suuradda 6aad aayadda 19aad, suuratul ancaam suuradda 6aad aayadda 93, suuratu yuusuf suuradda 12aad aayadda 1-2, suuratu daahaa suuradda 20aad aayadda 113, suuratu sajda suuradda 32aad aayadda 1-3,
ياسين سورة صدي لحد كو إلا سدح سورة الزمر سورة صدي سقارات آية كوبات سورة غافر سورة أفرتنات آية اللبات جاثية سورة أفرتشنات آية اللبات دور مكان قرآن كو حولي إن كتاب كان يقول وحي إلهي أكتي سكيمت وهذا التوصح وحان رجينا هنا سؤال هذا كتشواب هلو دكتور زاكر نايك magacayga waa Haris waxaan ka socdaa magaalada Phoenix gobolka Arizona ee wadanka Mareykanka waxaan ahay maamule qaybta suuqgeynta mid ka mid ah shirkadaha laba ka mid ah saaxiibadeeda waxa ay galeen islaamka taasina waxa sabab u ahaa waxii ka daawadeen muhaadaraadkaaga YouTube-ka midkood wuxuu ahaa kristanka kalena mulhid mid ka mid ah saaxiibadeeda wuxuu ii hadiyay muhaadaraad adigu aad leedahay oo ku jiray DVD-yo taasi oo ku saabsan qaabka loola dhaqmo mulhidka laakiin sadaawashada DVD-yadaasi kama aanan helin jawaab su'aashaan dad badan ayaan weydiiyay kamana helin jawaab qancisa ee dhamaan culimada aan ka daawaday YouTube-ka ra'yigayga shakhsi ahaaneed adiga waxa tahay qofka ugu caqliga badan faham fudud iyo soo gudbinta jawaabooyin mantiqi ah run ahaantii noloshayda ma arkay waxaan doonayaa in aan aniga marka la fiirsho waa inaan helaa jawaabooyin su'aalahan aanu helaa maxaa yeelay wali ma aanan helin jawaabooyin iraali galiya igana qanciya su'aashan su'aashaydu waxay u agtahay lacagta laba waji ay leedahay wajiga koowaad ee leedahay waxa weeye iyadoo jirto aniga inaan ahay qof u dhaxeeya mid aan diin lahayn oo mulxida iyo mid kale ee ah ma garanayo laakiinse ma hubo mowqifkayga ilaa hadda alle wuxuu abuuray koonkan dhammaantii waxa uuna qur'aanka uga sheekeeyay wax badan camaliyadda abuuriddu inay qaadatay maalmo badan dhisidda buuraha iyo sidaa oo kale nolosha inay tahay imtixaan su'aashaydu waxay tahay inta uusan alle go'aan ku qaadanin inuu sameeyo koonkan ka hor intuusan go'aan ku qaadanin abuuridda dadka ka hor inta uusan soo dirin nebi muxammed ama aadam ama xawa xitaa ka hor inta uusan go'aan ku qaadanin wax un arrinta ka mid a inuu sameeyo waxa uu ogaa natiijada kama dambaysta ah ee dhammaan waxyaabaha ay leeyihiin waxa uu ogaa in malihiisu dadka qaar uu ku hoogi doono oo waxa uu ka rabo ka heli doonin uuna ku tuuri doono jahannama wuxuu ogaa inay ku guban doonaan naarta jahannama wuxuu ogaa in la cadaabi doono oo ay ka shallaayi doonaan wixii ay sameeyeen wuxuu ogaa inta uusan sameynin koonkan ka hor wax badan in natiijadu ku xumaan doonto dadka qaar oo la ciqaabi doono laga yaabay mararka qaar natiijadu inay mid wanaagsan noqoto laga yaabay natiijadu mararka qaar inay wanaagsanaato dadka qaar oo geli doonaan jannada laakiin wuu ogyahay in xitaa ilaahay suurtagal ay u tahay dadka inuu naarta ka badbaadiyo ka hor intuusan go'aan ku qaadanin bilaabidda abuurka laakiin iyadoo jirto arrinta wuxuu go'aan ku qaatay inuu amarka ku sii joogo sida ay keenayso xigmadiisa ilaahiga ah laakiinse muxuu u doonayaa inuu sidaas sameeyo haddii suurtagal ay tahay su'aashayda inaan u dhigo qaabkan kale muxuu ilaahay u yahay saadisti gaaraya darajadaas isagoona dejinaya tallaabo uuna og yahay tallaabadaasi inay qaabkaasi noqon doonto taasi waa su'aashayda koowaad su'aasha labaad ama wejiga kale ee lacagta haddii aan rumeeyo oo aan aamino asbaab kooban in ilaahay awoodo shay kasta uuna yahay allaha u cilmiga badan shay kasta muxuu ilaahay qur'aanka ugu joogtaynayaa inaan wax milicsano hadalkiisa dhahaya fiiri buuraha fiiri brotonaadka fiiri elektroniyaadka arrinka iyo midka iyo waxaa oo dhan si aad u ogaato cadamadayda iyo weynankayga iyo awooddayda muxuu noogu qasbayaa inaan arrintaasi la tacjubno la yaabno oo aan aad ula yaabno abuuriddiisa iyo hal abuurkiisa iyadoo jirta waxaasoo dhan inay aad ugu fududdahay marka asaga loo fiirsho asaga waxaa ku filan oo keliya inuu dhaho kun fayakun ahaaw wuuna ahaanayaa maxay waajib u tahay inaan aad ula yaabo ilaahay abuuriddiisa uu koonka abuuray hadduu alla doono koonka waxba kama soo qaadayo marka asaga loo fiiriyo waajib maaha marka inaan la yaabo balse arrinta midda ka soo horjeeda waxaa u suurtagala wax kasta inuu sameeyo sidaa darteed anigu ma fahmayo muxuu nooga doonayaa inaan la yaabno waxa uu sameeyey walaalka wuxuu na weydiiyey su'aal aad u wanaagsan su'aal kasta oo u baahan faker waa su'aal aad u wanaagsan wuxuuna ka daawaday canjaladahayga kuwo ka mid a oo ku saabsan ilxaadka YouTube-ka laakiinse weli ma uusan u helin jawaab su'aashiisa uu soo daayey su'aashiisa koowaad waxay ahayd ilaahay caza wajalla wuxuu ogaa shay kasta intuusan abuurin jannada iyo dhulka ka hor inta uusan abuurin dadka xitaa haddii qof keliya uu aadi doono naarta arrintaas inuu diido suurtagal ayay u ahayd waxaa u suurtagalahayd inuu arrintaa diido waxaa u suurtagal ahaa inuu diido haa suurtagalay u ahayd in dadka uu ku hoogayo inuu iska dhaafo
jawaabi doonaa walaalku wuxuu leeyahay xitaa hadii uu qof kaliya uu aado naarta taasi waxay la macno tahay in ilaahay dadiiladiisa insaankaasi ay hoogtay hadda marka su'aashaada loo fiiriyo aniga waxaan aasaasay madaraso school laga yaabay inaan maqashay madarasada caalamiga ah islaamiga ah hadii macallimad ay ardada imtixaan ka qaadayso imtixaanka marka lagu jiro waxay qortay waa maxay natiijada su'aasha ah laba lagu daray labo ardayga horteeda jooga ama hortiisa jooga hadii uu ahaa macallin qofku wax qoray waxay aragtay isagoo qoraya shan waxaana u suurtagalad si fudud inay ardayga u sheegto inuu meesha shanta ah u beddelo afar macadaalad baa inay macallimadu arrintaas sameydo inta lagu jiro imtixaanka si ay u saxdo jawaabta ardayga laga yaabee inaysan wax ikhtiyaara lahayn ardayga waxba kuma aha maya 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 aniga su'aal fudud ayaan ku weydiiyey aniga waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud macallimadu waxay siiday warqadihii su'aalaha dhammaan ardayda meeshaas marka halkaas la marayo adigu waad saxsan tahay isla mowqifkaas macallimadu waxay u sheegtay ardaygan qaladkiisa maxay dareemi doonaan ardayda kale dulmi sax laakiinse waa suurtagal isla markaaba inay cadaalad jirto inay macallinka suurtagal u tahay waxaa u suurtagala inuu sameeyo daraf kale oo arrintaa khilaafsan wax dhibana ma lahan mowqifkaasoo kale in la sameeyo ilaahayna kuma adkaa inuu sameeyo mowqifkaas ama mowqif kale walaalka wuxuu leeyahay ilaahay waxaa u suurtagala inuu sameeyo makhluuq aan ceebo lahayn oo aan gafaynin sax sax ilaahayna waa sameeyey makhluuq sidaa oo kale ah waana malaa'igta ilaahay malaa'igta ayuu abuuray malaa'igtuna amar ilaahay ka soo baxay ma caasido laakiinse basharku waxay ka fadli badan yihiin malaa'igta malaa'igtu ma lahan doonis iyo xorriyad haddaad ogtahay arrinta haddii aad arrintaa hore u ogeed ama aadan ogeyn hadda ayaan kuu sheegayaa malaa'igtu waxay ka mid tahay abuurka allah laakiinse uguma fadli badna waxa ilaahay abuuray ilaahay caza wajalla wuxuu abuuray dadka wuxuuna siiyey xorriyad iyo doonis si uu ilaahay u caasiyo ama u raaco u adeeco haddii aad doorato inaad noqoto insaan ama qof adiga haddii aad ilaahay caasido naar ayaad geli doontaa haddaad ilaahay adeecdana oo aad raacdo awaamirtiisa isla markaa waxaad tahay makhluuq ka darajo sarreeya malaa'igta maxaa yeelay malaa'igtu ma lahan xorriyad iyo doonis marka ay ilaahay adeecayaan waa arrin markii horeba laga rabay laakiinse basharku iyo dadku waa khalqiga alle ee fadliga badan ilaahay caza wajalla wuxuuna siiyey doonis iyo xorriyad su'aashaadana cilaaqo lama lahan in ilaahay og yahay shay kasta wuu og yahay maxaa yeelay waa caalimulgayb waa allaha sarreeya waa allaha weyn wuxuuna abuuray dad leh doonis xor ah lehna ikhtiyaar sidaa darteed khalafku wuxuu ka dhacayaa basharka ee alle maaha maya laakiinse alle wuu nagu abuuray ceebtaas isagoo awoodo inuu arrintaa ka gudbo ma ahan ceeb ceeb ma aha waa xorriyad idan muxuu noo siinayaa xorriyaddaas iyo doonis og yahay haddii uu horeba u ogaa inuu dadkaasi aadka u tirada badan uu naarta geli doono taasi waa abuurid kale oo tan ka duwan ma rabtid miya inaad sameydo shay ku tiirsan nafsadiisa walaalkii arrintaas waa waxaan kuu sheegay allah horaanba wuxuu abuuray malaa'igta aniga waxaan ku weydiinayaa yaa fiican laba doonmalag ilaahay adeecaya oo raacaya mise insaan ilaahay adeecaya oo raacaya aniga marka la ii fiiriyo haddii aan heli lahaa fursad labaad waxaan dooran lahaa inaan noqdo malag maxaa aniga khatarta gelinaya fursad labaad waad asiibtay arrintaas waa waxaa alla ku sheegay suuratul acraaf suuradda toddobaad aayadda 172 xasuuso markuu eebbaha ka qabtay dadka dhabarkooda faracoodii uuna marag uga yeelay naftooda kuna yidhi miyaanaan eebbihiin ahayn oy dhaheenna inaad eebbaheenna tahay ayaan marag kacnay wuxuu ku yidhi suuratul xashri suuradda 19 aayadda 21 haddii qur-aankan eebbe buur ku dejiyo kula hadlo waxaad arki lahayd buurtii oo qushuubsan oo dildilaaqi cabsi eebba darteed wuxuu ku leeyahay suuratul axsaab suuradda 33 aayadda 72 annagaa u bandhignay ammaanada yacnii cibaadada samooyinka dhulka iyo buuraha wayna diideen inay xambaaraan wayna ka cabsadeen xaggeeda waxaa si xambaaray dadka wuxuuna noqday dulmi badane jahli badan aniga iyo adiguba waxaan ahayn jaahiliin hadda inaan dib u noqonana suurtagal maaha adigu waxaa tidhi haddii aad doonayso inaad ammaanada qaado oo aad imtixaanka gasho qofna ima weydiin aniga waxay weydiiyeen aadam iyo xawaa maya walaal qur-aanku wuxuu caddeeyey in insaan kasta la weydiiyey su'aasha kadibna laga tiray maskaxdiisa daakiradaas iyo xifsigaa waa la tiray haddaysan daakiro iyo xifsi ahayna lama tiri lahayn allah caza wajalla wuxuu ku leeyahay qur-aanka ma doonaysaa inaad noqoto insaan haddii aad insaan ama bini aadam noqoto waxaa ku suurtagala inaad hesho darajo ka sarraysa malaa'ig
malaa'igta ayuu aaday ama naar sideen ku dareemaynaa ninkani inuu aaday janno kaasina uu aaday naar haday jirto se arinta miyuu dareemay ama se arkay qofii xaraamba in shakhsi jannada galay ama naar markaana ay arkaan dadka kale oo ay dhihi doonaan ha jannadu aaday maxay ila dunuub ayuu galay naartu aaday maxay ila wuxuu galay waa ka xumaa waxaan ula jeedaa gelida jannada maxay ila amal fiican ayuu sameeyay gelida jannada walaalka su'aal ayuu na weydiiyay ma jiraa wax calaama ah oo muujinaysa dhimashada qofka kadib si aan u ogaano jannada miyuu galay mise naar annagu waxba kama ogan dabeecad ahaan maxaa yeelay annagu dadka wax xugmiye ma nihin annagu waxba kama ogin qofka waxa u qarsoon iyo qeybaha noloshiisa miyaad ogtahay waxa qofka madaxiisa ku wareegaya miyaad ogtahay waxa aniga aan qalbigay ku fakarayo waa middaa sababtu ma awoodno inaan wax xugmino shaqhsiga ugu wanaagsan waa shaqhsiga xugmin doona maalinta qiyaame waa allah allahna abuuray su'aashaydu waxay tahay haddii xisaabtu ay dhacayso isla laxdada isla shaqhsiga taa waxay la macno tahay inuu dhintay oo uu rartay isla waqtiga waa waqtiga xisaabtiisa ma awoodnaa inaan wax aragno aniga ma garanayo waxaan dhaho isbeddel jirka ah labada indhood labada gacmood ama shay kale ma awoodnaa wax gaara inaan aragno walaalkay haddii qof imtixaan u yimaado aan ka soo qaadno inay jiraan boqol arday adiguna mid ka mida ayaa tahay hagaag marka aad la joogto dhowr sanadood waxbarashada waxaad uga doontaa ardaygan inuu arday caqli leeyahay kan inuu dhexdhexaad yahay ardaygaas kale inuu daciif yahay ahaanshadaada arday boqol arday ku dhex jira adiga waxaad awooddaa inaad ka soo qaado in ardaygan uu noqon doono ardayga ugu horreeya ee fasalkiisa sax ardaygaasina waxa uu noqon doonaa kan labaad ee fasalka kaana waa u dhici doonaa sax ma awooddaa arrinta inaad samayso maya mahaa haa waxaa kuu suurtagala inaad ka soo qaado marka maxaa yeelay saaxiibadaada waxaad la nooleed muddo sanada imtixaanka ayuu gelayaa waa uu ku baasayaa halka sug sug ma awooddaa inaad ka soo qaado maya weligay suurtagal ma tahay inaad ka soo qaado ardaygaas inuu noqon doono ardayga koowaad ee fasalkiisa maxaa yeelay badanaaba si cajiiba ayuu u jawaabay maya taas suurtagal maaha aniga xukunkuma weydiinin aniga waxaan ku weydiinayaa ka soo qaad ahaan maskaxdaada inaad ka soo qaado ma kuu suurtagala inaad shay ka soo qaado amase ka soo qaadid waa suurtagal inaan ka soo qaado shay maxaa dhacay maxaa yeelay ardaygaasi badanaaba su'aasha si cajiiba uga jawaabaa wixii uu macalinkuna weydiiyo oo su'aala ardaygaasi waa uu ka jawaabayaa badanaaba qofkaas wuxuu noqon doonaa qofka koowaad ee fasalkiisa ee guulaysta waxaa kuu suurtagala arrintaa inaad ka soo qaado sax haa arday kale waa dhexdhexaad arday kalena waxba kama jawaabayo waa u dhici doonaa arrintaas waa ka soo qaad ahaan wuxuu ka jawaabayaa imtixaanka adiguna waxaad ka soo qaadaysaa inuu noqon doono ardayga koowaad ee fasalka laakiinse macalinka imtixaankiisa ma sixin weli sixitaanka macalinka la'aantii asagoo ardayga koowaad ma noqonaayo soo sidaa ma aha waxaa kuu suurtagal inaad ka soo qaado shaqhsigaas inuu ardayga koowaad noqon doono marka uu qof dhinto asaga wuxuu la mid yahay qofka dhiibay warqadaha imtixaanka laakiinse suurtagal kuuma aha inaad si dhab ah u tiraahdo ardayga koowaad weeyaan laga yaabee nataa'ijtii weli inaysa soo bixin waxaa kuu suurtagal oo kale ina wax un aad ka soo qaado ardaygaas waxa uu noqon doono haddii aan ku weydiiyo meeqa darajooyin ayaad heshay ma awooddaa inaad ka jawaabto waa maya laakiin wax un inaad ka soo qaado inuu ardayga koowaad noqon doono waa laga yaabaa laakiinse ma awooddaa inaad ogaato tirada darajooyinka ee ardaygaasi helay ee ka mida boqolka arday ma awooddaa maya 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 laakiin waxaa kuu suurtagala inaad dhahdo waxa uu noqon doonaa ardayga koowaad laga yaabo inuu helay sagaashan ama sagaashan iyo labo ama sagaashan iyo shan laakiinse ma awoodid inaad si dhaba u tiraahdo maxaa dhacay maxaa yeelay natiijooyinku weli sooma bixin tusaale ahaan markuu qofku dhinto waxaa kuu suurtagala inaad acmaashiisa fiiriso ood ka soo qaado qofkaas inuu yahay qof wanaagsan wax maxaadi jirin hal ilaah rumaysnaa ilaahay shirki uma samayn jirin insha allah jannow geli doonaa laakiinse qofkaas hadduu tuug ahaa khiyaano badnaa ilaahay uusan rumaysnayn asnaamta caabudi jira naar uu geli doonaa laakiinse natiijada xaqiiqada waxaan ogaan doonaa maalinta qiyaamo marka ay natiijooyinku soo baxayaan idan qur-aanku waxa uu leeyahay allaha sare waa allaha xugminaya maalinta qiyaamo basharka oo dhan oo dhinteen waa la soo noolayn doonaa mar kale maalinta qiyaamo basharkii ugu horreeyey waana aadam calayhi salaam xitaa qofka ugu dambeeya dhammaantood mar kale ayaa lasoo bixi doonaa kadibna xukunka ayaa bilaabanaya waxa adigu aad ka soo qaadayso maskaxdaada ah inuu sax noqdaa laga yaaba ama qalad marka uu qofku dhinto waxaa kuu suurtagal inaad ka soo qaado insha allah jannuu geli doonaa insha allah qofkaasi jirka ayuu samayn jiray waxbuu xadi jiray dadku qasbi jiray wuu qiyaano badnaa naaruu geli doonaa waa suurtagal inaad ka soo qaado tusaale ahaan ilaahay hadduu doono qof uun inuu dembi u dhaafo asagu shirkiga weligii ma dhaafo qur-aanka ilaahay wuxuu ku leeyahay suuratu nisa suuradda afaraad aayadda afartan sideed isla suuradda aayadda boqol toban iyo lixaad eebbe ma dhaafo in lala wadaajiyo cid kale cibaadada wuuse ka dhaafaa wixii waxaas ka soo haray ciduu doono haddaad ilaahay shirki u samayso oo aad caabuddo asnaamta ilaahay kuuma dhaafi doono dembigaa aniga ka shaqsi ahaan waxaan awoodaa inaan dhaho shaqhsigaasi naarta ayuu gelayaa boqolkiiba boqol haddii uu shirki samayn jiray
hadii uu dhinto asagoo mushrik ah oo aan ilaah oo hal ilaah rumaysnayn oo kaliya waxa ay suurtagal ah inaan si huban u dhaho naar ayuu gali doonaa laakiinse basharka kale hadii dambi sameeyaan ilaah subxana wa taala inuu dhaafa laga yaabaa hadii uu doono laakiinse ma ogin anaga hadda waxaan ogaan doonaa maalinta qiyaame waxaan rajaynayaa inaan su'aashaada ka jawaabay magacayga waa saahil waxaan ahay graphic designer sidoo kale waxaan ahay gabayaa waan ku salaamayaa doctor zakir wax badan ayaan doonayaa inaan arintaa dhaho alxamdulillaah fursadan maanta waan helay aad ayaan ku jeclahay doctor zakir salaam korkaaga ha ahaato walaalkay sidoo kale anigana waan ku jeclahay mahadsanid waxaan kaaga mahadcelinayaa cilmiga aan yeeshay intii aan cadaraadkaaga aan daawanayay waxaana aada ugu mahadcelinayaa asxaabtayda iyo walaashayda najma waxaa jira xoogaa tashwiish igu furan oo ku saabsan kelimada allah iyo dadka rumaynaya mabda'a maalinta qiyaame waxaa la helayaa su'aal fudud oo arrintaa ku saabsan annagu waxaan rumaysannaha sida muslimiintu ma rumaysan yihiin in dadka dhintaa lasoo bixin doono maalinta qiyaame muslimiinta qaarna waxay rumaysan yihiin in ruuxdu soo noqonaysa habeenka ugu horeeya ee qabriga sidee ruuxdu ku soo noqon doontaa mase jiri doonaa cadaabulqabri iyo su'aalo iyo jawaabo ka jira qabriga dhexdiisa sidaa darteed waxaan doonayaa in arrintaa la caddeeyo oo keliya walaalka su'aal ayuuna weydiiyey kuna saabsan iskhilaafida ra'yada jirka ma ku soo noqon doontaa ruuxdu maalinta qiyaame markaasoo jirka lasoo bixin doono mise qabriga dhexdiisa ayay soo noqon doontaa walaalkay haddaad akhriso xadiidka shariifka ah waxaa lagu sheegay cadaabulqabri inuu ku sugan yahay ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay suuratu aal cimraan suuradda saddexaad aayadda 185 kullu nafsin daa'iqatu lmowt naf kastaa waxay dhadhamin geeri waxa uun la idiin oofin ajirkiina maalinta qiyaama noloshaani waa cayaar iyo lahwi oo keliya xisaabta ugu dambeeda ah ee kama dambaysta waxay noqon doontaa maalinta qiyaame laga yaaba inaan helno wax qeyb ciqaab ah ama abaalmarin dunyada dhexdeeda ama uu ahaan doono qeyb ciqaaba ama abaalmarin qabriga dhexdiisa laakiin xukunka ugu dambaysta ah ee kama dambaysta wuxuu noqon doonaa maalinta qiyaame xisaabta kama dambaysta iyo kulminta xasanaadka iyo sayi-aadka iyo xumaanta qofku leeyahay waxay noqon doontaa maalinta qiyaame intaa kadibna iyadoo lagu dhisaayo acmaashaada waxaa go-aan lagu gaari doonaa inaad ka mid noqoto asxaabta jannada ama sanaarta qaarkood noloshaan ayaa la siinayaa qaarkoodna qabriga dhexdiisa laakiin xisaabta ugu dambaysta ahi waxay noqon doontaa maalinta qiyaame waxaan rajaynayaa su'aashaada ka jawaabay waxaa ii suurtagal ah inaan ku weydiiyo su'aalaha qaar adiga intaanan u mahadcelin doctor ton muxaadir sababtu waxay tahay barnaamijka ayuu ku furay qaab dhimrin ku dheeranta bakistaanigiina halkan ayuu joogaa sidoo kale aniga bakistaan ayaan ka socdaa kirishtaan ayaan ahay magacaygana waa yo somasi waxaana jeclahay inaan kugula sheekaysto luuqadda hindiga luuqaddeenna suurtagal ma ii tahay soo suurtagal maaha walaalkayga waxaa suurtagal i ah inaan fahmo luuqadda hindiga laakiinse dadka halkan jooga badankood arrintaa ma awoodaan waxaa la helayaa dad yar oo bakistaaniyiin ah kuwaasi oo ay suurtagal u tahay inay fahmaan luuqadda hindiga sidaa darteed hadday suurtagal kuu tahay ku hadal ingiriis su'aalo badan ayaan qabaa hal su'aal soo daa waa middaas muhiimaddu laakiinse waxaan doonayaa inaan kugu weydiiyo luuqaddeenna arrintaas aad ayay igu hagaag luuqadda hindiga igu weydiiyey anigana ingiliish ayaan in la ogaado waa muhiim aniga weli inaan ku weydiiyo ayaan rabaa su'aalaha qaar luuqadda hindiga igu weydiiy aniguna waxaan u tarjumi doonaa ingiliish soo dhowo walaal main pakistan ke skoolon mein padhta raha hu aur salamiyat duniya sab kuch padha maine theek hai wahan par hamare teacher the kari karam sahab to abhi fauth hue khuda unko jannat mein save kare to maa kitab mein likha hai ke nabi muhammad sab nabiyon ke noor hain theek hai dusri taraf aapne kafi program aapne dekhe hain maine aapke to aapne hamesha lafz istemal kiya hasai hum hasai nahi hain ठीक है बाइबल में आपने पढ़ा होगा बाइबल में आपको लफ्ज असाई कभी नहीं मिलेगा ठीक है ये आपने नाम दिया है दूसरा आप देखें जलाली किस नबी की पैदाइश जो जलाली है भाई साहब कोऑर्डिनेटर ने कहा कि सवाल दो या तीन सेंटेंसेस में कहो उससे ज्यादा करेंगे तो स्पीच हो जाएगा आपका सवाल क्या सवाल कीजिए मैं जवाब दूंगा दो या तीन सेंटेंसेस में आप सवाल कीजिए और मैं भी आपकी तरह बनना चाहता हूँ ना तो आप क्या कीजिए हॉल हायर करो और पेपर में इश्तिहार दो मैं तकरीर करने वाला हूँ जो आने के आएंगे वही ना तो आज आपकी तकरीर सुनने के लिए लोग ने तो ये सवाल जवाब का सेशन है आप सवाल पीछे दो या तीन सेंटेंसेस में बस
آپ یہ بتا دیں ان دونوں نبیوں میں جلالی پیدائش دونوں میں کس کی تھی؟ کون سے دو نبی میں سے؟ نبی محمد اور یسوع المسیح میں. ولال کا سوال ایو نو ویدی اہنا فرق گا او دخیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا عیسی علیہ السلام یا اوگو بدن جلالی وحا صورت گلا انان اتر جمع کن پدلگا بدن مایا انگو حنو ملین این ایتا کن اوگو وین کن اوگو وین جلالی پدیش کہہ سکتے ہیں آپ بہتر نہیں آپ دونوں میں یہ بتائیں کہ دونوں میں سے سب کی مقدس دونوں میں سے مقدس پدیش کس کی ہے walaalka su'aal ayuu na weydiiyay oo ah keeba asagoo fadli badan la dhalay muqaddas macnaheedu waa keeba la dhalay asagoo dahirnimo badan waana kristaan su'aal ayuu weydiinayaa taasu isku dayayo inuu aniga i hoggaamiyo arrintani waa caadada kuwa kristaanatiga faafiya wuxuuna weydiinayaa keeba la dhalay isagoo dahirnimo badan kaasoo tilmaamaya nabi maxamed sallallahu calayhi wasallama in loo dhalay qaab caadi ah hooyo iyo aabo ayuu lahaa ليس المسيح عليه السلام هو كلي ايو لها لكن سابا ملاهين سيدا درتد عادادا كوا كرشتانا تيغفافيا سواشا سيكو ايدينيا موضوع ايكو دول وريغي سنيا كدب نوا ايكو ايدينيا نبي محمد ابي هوي ايو ليا ليس انا هوي ايو ليا لكن سابا ملاهين واي هي كي وين واكوبا كان وين سواشا جوابتي دوحا لغيه ليا قرآنك سورة آل عمران سورة دا سدحاد آيات دا كتي سقالاتا سورة إن مثل إيسا عند الله كمثل آدم خلق من تراب ثم قال له كن فيكون دا سملتود اف جيز تصالها عيسى إيبا أكتي سوا النبي آدم أوكالي آدم إيبا باك أبوري عرو مركاسو كويري أهو وونا أهان haddii aad rabto inaad dhahdo ciise masiix ayaa sareeya idan asagu waa ilaah maxaa yeelay aabba la'aan ayaa la dhalay hagaag haddaba aadam calayhi salaam waa ilaah waxa yeelay waxaa la dhalay aabba iyo hooyo la'aan aadam ko khudaa ne banaya tha bhai saab apne sawal puche mera jawab suno abhi main jawab khatam nahi hua aapko lecture dene ka to hall air ko ishtihar do ye lecture ka time nahi sawal jawab ka time hai apna jawab suniye if haddii ay dhahaan ciise waa ilaah maxaa yeelay aabba ma lahan idan haddaba nebi aadam waa allaha weyn marka la waafajiyo baybalka iyo qur-aanka maxaa yeelay ma lahan aabbiyo hooyo ilaaha sarreeya waa allaha wax abuura waxaana u suurtagala inuu wax ku abuuro nuucyo kala duwan iyo waddooyin kala duwan si ay u dhashaan dad caadiya waxay u baahan tahay hooyo iyo aabbe balse allah sidoo kale waxaa u suurtagala inuu abuuro bashar aan lahayn aabbe iyo hooye sida aadam calayhi salaam waxaana u suurtagala inuu abuuro qof hooyadiis la helayo aabbase aan lahayn sida ciise calayhi salaam iyo helidda nin iyadoo aan la helin dhadig sida xawaa allah subxaanahu wa tacaala waa allaha wax abuura keliya ahaanshada masiix ciise calayhi salaam inuuse lahayn aabbe taasi kama dhigayso ilaah haddii arrintu sidaa tahay aadam calayhi salaam waa allaha weyn mana waafaqayaan kristaanku arrintaas weligoodba idan arrintaas waa waxa uu qur-aanku sheegayo marka aad la hadlayso dadka aan muslimiinta ahayn when you talk with the people non muslim taala ila kalimatin sawa'in baynana baynakum ukaala ya kalimo ama oraah aan u simanahay aniga iyo adinkaba idan waa sidaas waxay isku dayayaan kuwa faafiya kristaanatiga inay malaa'iga ugaarsadaan waxay isku dayayaan inay muslimiinta ugaarsadaan ayagoo qur-aanka aayada ka soo qaadanaya een muslimiinta aanan garanaynin isbarbardhigga diimaha waxay ku dhici doonaan shabaqa haddii aad dhegaysatay muxaadaradayda alkhidaac fi tabshiir almasiixi dhagarta ku jirta faafinta kristaanatiga qaabka ay dadka ugu dhagrayaan waxyaabo qalad ah kadibna ay u daadsanayaan shabaq si ay ugu dhacaan muxaadaradayda dhammaystiran waxaad ka heli doontaa sida ay isugu dayaan kuwa kristaanatiga faafiyo ugaarsashada dadka sida malaa'iga ay u ugaarsadaan annagu waxaan rumaysannahay inay waajib tahay inaan qofna dhagrin annagu waxaan rumaysannahay xaqa sida aan khudbadaydaba ku sheegay waxaad dhahdaa waxaa yimid xaqii waxaana tirtirmay baadilkii baadilkiina wuxuu noqday mid la tirtiro waxa uu masiix ciise calayhi salaam sheegay walaal ina adiga kuu sheega ayaan rabaa injiil yuuxanna jabtarka 16aad cadadka 12-14 waxaa ii ahaaday umuur badan sidoo kale si aan idinkugu sheego laakiinse ma awoodaan inaad hadda u dulqaadataan balse markuu imaado midkaasi waa ruuxdii xaqa isagu wuxuu idinku hanuunin doonaa dhammaan xaqa maxaa yeelay nafsadiisa kama hadli doono balse wixii uu maqlo ayuu ku hadlayaa wuxuuna idiin sheegi doonaa
waxyaabo imaan doona. Idan waxaan ogaanayna waxa weeye Ciisa calayhi salaam inuu ka sheekeeyay nabiga ugu dambeeyay imaan doona, magaciisana la yiraahdo Muxammed calayhi salaam. Loo fiiriyo muxaadarada, waxaad sheegtay muxaadaradaada dhexdeeda in malaa'igtu aysan lahayn xorriyad iyo doonis, laakiinse meel kale oo ka mid a suuratul baqara ayaa lagu sheegay in Ibliis uusan u sujuudin nebi aadam markii Ilaahay amray arrinta. Arrintaasi miyaysan ahayn doonis xor ah? Maasha Allah, walaalka wax badan ayuu bartay, waxa uu akhriyay Qur'aanka. Maasha Allah, dhab ahaantii wuxuu akhriyay Qur'aanka. Waana ku waafaqsanahay inay aayadda ku jirto suuratul baqara, suuradda labaad aayadda 34. Xus markaan ku niri malaa'igay u sujuuda aadam, markaasay sujuudeen Ibliis mooye, wuu diiday wuuna iskibriyey. Arrintaasi laguma sheegin oo keliya suuratul baqara, laakiinse waxaa lagu sheegay wax ka badan 7 mar Qur'aanka. Suuratul acraaf suuradda 7aad aayadda 11aad, suuratul xijri suuradda 15aad aayadda 30aad, suuratul kahfi suuradda 18aad aayadda 50aad. Isku mid waxaan marnay malaa'igta dhammaantood inay u sujuudaan aadam, waa ay sujuudeen dhammaantood Ibliis mooye. Idan hadda Ibliis mucaarad ayuu noqday, halkan ayaana ka ogaanaynaa Ibliis. Haddaad akhrido tarjumaadda English ahaan, waxaan u fahmaynaa Ibliis inuu yahay malag, laakiinse haddaad akhriso suuratul kahfi suuradda 18aad aayadda 50aad, taasoo dhahaysa xasuuso markaan ku niri malaa'igta u sujuuda aadam oo ay sujuudeen Ibliis mooye, wuxuu ka mid yahay jinniga, wuxuuna ka faasiqoobay, yacnii ka baxay amarka Eebbe. Ma fahantay? Sidaa darteed Ibliis jinka ayuu ka mid ahaa. Waxaad dhihi doontaa walaal dhaakir, Allah malaa'igta wuxuu ku yidhi dhowr mar u sujuuda aadam waa inuu u sujuudeen Ibliis mooye, idan asagu waa malag. Waxaana kaloo jirta aayad qur-aanka ku jirta taasoo sheegaysa inuu jinka ka mid yahay. Taasi waa isburin, waa isburin. Maxaa yeelay tarjumaadda ayaan soo qaadanaynaa. Luuqadda carabiga waxaa jira qaacido la dhaho qaacidatu taqliib, macnaheeduna waxaa weeye haddii dadka lala hadlaya ay yihiin aqlabiyadda iyo kuwa ugu badan, markaasi looma baahna in kooxda yar laga hadlo. Tusaale ahaan, haddii halkan ay joogaan 99 dhakhtar iyo 1 injineer, anina aan idhaahdo dhammaan istaaga dhakhaatiirta, xitaa injineerka waa uu istaagi doonaa. Maxaa yeelay qaacidada taqliibka iyo aqlabiyadda ee luuqadda carabiga ahi waxay la macno tahay marka lala hadlayo dadka aqlabiyadda ugu badan, loomana baahna dadka yar in lala hadlo. Uma baahni inaan dhaho ha istaago dhakhtar kasta iyo 1 injineer, laakiinse luuqadda Ingiriiska haddii aad dhahdo ha istaagaan dhammaan dhakhaatiirtu, dhakhaatiirta oo keliya ayaa istaagi doona injineerka mooye. Sidaa darteed lama helayo meel ka mid a qur-aanka oo lagu sheegay Ibliis inuu malaa'igta ka mid ahaa. Waa annaga sababta tarjumidda weeye iyo ogaanshayarada naga haysata luuqadda carabiga. Markaasaan ka soo qaadaynaa inuu ahaa malag. Sidaasna way sameeyaan dad badan oo muslimiinta ka mid a, laakiinse qur-aanka waxaa lagu caddeeyey suuratul kahfi suuradda 18aad aayadda 50aad in Ibliis ka mid ahaa jinka. Jinkuna waa basharka oo kale, waxay leeyihiin xorriyad doorasho ay wax kala doortaan. Sidaa darteed malaa'igta waxaa ka mid ahaa mid jinka ka mid a oo joogay, waana Ibliis, wuxuuna ahaa mid aad u cabsi badan, laakiinse waa uu iskibriyey. Wuxuuna yidhi, maxaa uu sujuudaysaa aadam oo laga abuuray dhoobo, anigana laga abuuray naar? Waa iskibrin. Arrintaasna waxay ka dhigtay inuu Ilaahay ku caasiyo ka soo horjeesto. Jinka ayuuna ka mid ahaa. Jinka iyo insiguna waxay leeyihiin xorriyad kala doorasho. Waxaana u suurtagala inay Ilaahay caasiyaan, isla markaaba waa kan Ibliis Ilaahay caasiyey. Arrintaasna waa sababtii soo saaridiisii, wuxuuna noqday shaydaanka ugu weyn. Haddana wuxuu isku dayayaa inuu dadka ka fogeeyo waddada Alle, wuxuuna u diidayaa xuska Allah. Magacayga waa Sibam, waxaan ka socdaa Malaysia. Dhab ahaanta anigu waxaan ku safray dhammaan daafaha caalamka si aan u sameeyo wixii aan awoodo oo ah afcaal wanaagsan si nabadaysan. Aniga waxaan shirkad ku leeyahay Malaysia, taasoo ay ka shaqeeyaan dad kala duwan oo ka kala socda Afrika, Pakistan, Bangladesh, Thailand iyo dowlado kale. Arrintan halkan ku arkay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan ku faraxsanahay inaad fursad i siidaan tii ugu dambeysa ah. Aad ayaad u wada mahadsantihiin. Aniga waxaan nabad ku noolahay muddo 18 sano, laakiinse maxay tahay aniga hoogan iga yimid dhanka amalkayga ama yadadiiladayda. Marka aad ka sheekeynaysay nabadda, waajib ma ahan in kelimaad bis ay ku imaato, ee waxaa rabaa inay afcaal iyo noqoto wax loo jeedo hagaag. Waxaa jira shayaal waaweyn oo caalamka ka dhacaya oo nabadeysneen. Waxaana waajib inaad fahanto luuqadda nabaddu inay ka imaato jacayl. Hadda maxaa ka dhacaya bariga dhexe? Iyaduma siyaasad baa. Anigu ma doonayo, siyaasiyiinta halkan ayay joogaan, anigu ma doonayo nin siyaasi ah, maxaa yeelay caalamka ayay siyaasiyiintu hoos u dhigaan. Okay, aniga aad ayaan u xanaaqsanahay. Su'aal ma qabtaa walaal?
su'aashaydu waxa ay tahay anigoo cadeynaya inaan inkirta maahan marka sameeyo shayaal fiican iyo amal fiican ilaa aan aniga xitaa wax fiican u sameeyo staffkayga oo ku kala nool daafaha caalamka oo aan ka soo qaado inay yihiin oo kale qoyskayga marka aan dhato kadib acmaashayda wanaagsan ima anfacayso aniguna janno ma geli doono yaa waayo qofka inta jannada aaday mar keliya ee isoo sheegaya inaanan janno geli doonin walaalkay walaalkay su'aashaadu waa maxay walaalkay xilligani waa xilligii su'aalaha iyo jawaabaha haa su'aashaadu waa maxay marka cadday su'aashaydu way cadahay waxaan sugayay dhammaan dadka su'aalaha ay soo ridayeen adiguna aad ka jawaabaysay aniga warkaygu waa cad yahay dhammaantood waxa ahaan su'aalo iska bidaaya ah aniga waxaan weydiinayaa dadka halkan jooga 800 iyo 900 ma jiraa qof fahmay waxa uu ka sheekeynayo ninkan waxa waajib dhammaan inay ogaataan qur'aanka ayay ku jiraan waxa hadda aan sharxayna waa shay asaasi ah oo anigu garanayo aniga waxa jira walaalay la shaqeeyay su'aashaadu waa maxay su'aashaydu waxa weeye ma ahan inaad inkirto shakhsiga hadii uu diin kale aaminsan yahay tusaale ahaan aniga hinduusi ayaanahay jumla balqa thaniya ma garanaysaa waxa loola jeeda jumlada waxa loola jeeda waxaan ixtiraameynaa dhammaan diimaha aniga geedaha ayaa la nisbay ma cuno malaayga ma cuno doorada iyo wax kale okay waxa ii joogtay 3 ilmood ogowna weligay ma aanan garacan xaaskayga adigana waxaa tiri hinduusiga qofka hinduusiga ah waxaa suurtagal ah inuu dhowr mar ka badan guursado aniga weligay ma sameyn weligay ma sameynin haddii haweenteedu dhimatana waa la dhima doonaa sheekha lamida walaalkeen su'aal ayuu na weydiiyey walaal su'aashaada waan fahmay khudbo gaabanna waad soo jeeday xilligani waa xilligii su'aalaha iyo jawaabaha waxaad ka sheekeyday acmaasha wanaagsan islaba xilligaana qawaacidda ayaad ku dheeshay isii jawaab cad haddii aan ahay qof aan muslim ahayn oo aan acmaal fiican sameeyo tusaale inaan masaajid ku tabaruco iyo kaniisad ama wax kale adigu waxaad ii sheegaysaa inaanan risaalada saxda heli doonin oo aan ku aadi doono jannada walaalka wuxuu na weydiiyey su'aal haddii qof aan muslim ahayn uu istaago acmaal khayra iyo wax lamid ah taasi ma ku filan tahay inuu jannada ku aado su'aashaada waxay ahayd mid isku dhex qasan waxaa waajib inaan na weydiido su'aal fudud si aan uga jawaabno sida darteed waxaa waajib inaad kitaab akhrin inaadan wax joogtayn bariga dhexe inaad qoys leedahay kelimooyin tiro badan ayaad sheegtay laakiin lama helayo su'aal muxadad ah sida darteed waxaa wanaagsan in la helo su'aal ka kooban calaamada istifhaamka ama calaamada su'aasha ma kuu suurtagelaysaa inaad jawaab cad isiido haddii qof aan muslim ahayn oo camaal fiican sameeyo sida inuu qof kale nolol siiyo xitaa ama muslim kale markaan arrintaas wanaagsan sameeyo markaan dhinto dad badan ayaa ii dhimrinaya anoo weliba aan muslim ahayn taasina jawaab sax ah baa walaalka wuxuu na weydiiyey su'aal haddii qof aan muslim ahayn uu sameeyo acmaal wanaagsan sida qof kale inuu kaalmeeyo oo kale marka uu dhinto ma janno u aadi doonaa mise naar taasi waa intaan ka fahmay su'aashaada walaalkay jawaabta hore ayaan u dhiibay oo qof tusaale markaad gelayso imtixaanaad waxaa jira 6 maado oo waajib ay kugu tahay inaad ku guuleysato sayniska ingiliishka luqadda hindiga taariikhda juqraafiga dhammaan waa inaad ku guuleysataa haddii aan keeno tusaale ahaan 105 maado ka mid ah maado keliya ama sayniska oo kale aan keeno 110 ma guuleysan doonaa run ahaanti waan dhici doonaa tusaale ahaan halbeegga gelitaanka jannadu waa iimaan iyo acmaal wanaagsan dacwada oo xaqa laysugu yeero iyo in dacwadaas lagu sabro inaad noqotaa laga yaabaa qof wanaagsan oo acmaal fiican sameynayo laakiin haddaadan iimaanka lahayn oo aadan rumaysanayn hal ilaah oo xaqa oo aadan caabudaynin imtixaanka waad ku dhici doontaa sidaa darteed ilaa aad ka guulaysato imtixaanka waxaa kugu waajiba inaad ku guulaysato 4 halbeeg ee jannada lagu gelayo oo ah ilaah keliya in la rumeeyo oo xaqa oo aadan asnaamta caabudin oo aadan ilaah beenbeena rumayn midda 2aad inaad acmaal fiican u istaagto tan 3aad inaad isku dardaarantaan xaqa oo ah dacwada tan 4aad oo ahan isku dardaarantaan sabarka oo dacwada lagu sabro sidaa darteed haddii aad rumaan hal ilaah oo xaqa oo aadan caabudin keligii oo aad shirki aad samayso si kastoy ahaato adiga xaqiiqatan ma ku guulaysan doontid nolosha aakhiro waana ku dhici doontaa waxaan rajaynayaa inaan jawaabtaada ku siiyey waad mahadsan tahay mee hindi mee question kariga iga raalli ahaw dr zakir naay aniga su'aasha waxaan kugu weydiinayaa luuqadda hindiga waxa ayna tahay waxaa jira dad badan oo muslimiinta ah iyo gabdhaha walaalaha muslimiinta oo ka xanuunsanaya hadalkayga waxaan ka codsanayaa inay caafiyaan magacayga waa mahesh mehta waxaan ahay ganacsade waxaan u malaynayaa in qur'aankani aan laga soo dirin xagga allah maxaa dhacay maxaa yeelay towraad oo lagu soo dejiyey muuse calayhi salaam iyo zabuur oo lagu soo dejiyey daawuud calayhi salaam injiil oo lagu soo dejiyey ciise calayhi salaam dhammaan mid kastoo ka mid a kutubtaana 3da waa la bedelay oo waa la taxriifiyey suuraddoodii asliga ahidna ma taallo sida ay muslimiintu leeyihiin shayga labaadna ee waxa weeye inuu ku soo aroray qur'aanka dhowr mar ahlukitaabow ahlukitaabow oo uu ula jeeday yahuudda iyo kirishtaanka
waxa ilaah noqonaya waa in hadalkiisu ahaada hadal toos ah sida uu krishnaabu ku leeyahay bhagwad gita samay waxaas waxaasna ha samayn laakiinse gita waa kitaab uu dad qoray sidaasoo kale ambiyada 25-ka ah ee lagu sheegay towraad iyo injiil sidoo kale waxaa lagu sheegay qur'aanka mar kale maxaa dhacay waxaan u maleynayaa allah inuu weyn yahay kaasoo ah kan abuuray dhammaan kainaadkan inuusan ku hadleynin hadalkaasi oo kale ini kani yahay yahuudi kani yahay kristaan waxaan ka wadaa inuu yaqaanay yahuudda iyo kristaanka sidoo kale sidaa darteed arrintaas waxaan u arkaa inay tahay wax dad sameeyeen iyo dad hadalkiis waa sidaan u arko waxaana jeclahay inaan su'aal kale soo daayo hal daqiiqo oo kaliya And I want to ask other question also. 1 minute. Walaalkayga, walaalkay, waxaan u safray u daaha ka jawaabe su'aashaada koobaad. Kadib ayaan ku saamixi doonaa inaad weydiiso tan kale. Walaalka su'aal ayuu soo daayay. Waxa uuna leeyahay, horta anigu waan aqaanaa Mahesh Bhai. Waxa uu yimid mu'assada cilmi baarista Islaamiga ah. Sanadkii 1991. Waxa uuna ka qaatay canjalada video ah oo ku saabsan markaska cilmi baarista Islaamiga ah. Xitaa wax ka badan sida ay muslimiintu u qaataan liiskiisuna waxa uu ku jiraa markaska baaritaanka islaamiga ah canjaladihiisa ugu badanna waxa ay ka koobnaayeen canjalada video waa ku saabsan adabka iyo waxyaabo kale waxa uu soo daayay su'aal Mahesh Bhai taasoo ah waxaana weeyey kutubta muqadaska sida uu leeyahay qur'aanku micnaha towraad iyo zabuur iyo injiil taasoo loo waxyooday muusa iyo daawuud iyo ciisa calayhimusalaam muslimiintu waxa ay leeyihiin waa ay isbedeshay marka uu ka hadlayo qur'aanku yahuudda waxa uu ku tilmaamayaa ahlu kitaab yahuudda iyo kristaanka idan sidee dariiqadaas uu ugala hadlayaa miyaa laga qorin qur'aanka basharka xaggiisa sax adigu waxaad ka doodaysaa ood su'aalaysaa sidee qur'aanku ula hadlayaa yahuudda iyo kristaanka muxaadarad haddii aad imaatay muxaadaradaydii hore ciwaankeeduna ahay qur'aanku ma kalaamkii allah ee muxaadaradaas ma timid maya ma ima muxaadaradaas ciwaankaas iyo mawduucaasi si tafsiil ah ayay uga hadlaysay mana awoodo hadda inaan muxaadaradii oo dhan ku soo celiyo si tafsiil ah ayay uga hadlaysay qaabka dadku ugu andacoodaan in nebigu qoray qur'aanka waana bini aadam maxay tahay hadafka arrintaas laga leeyahay musulda iyo awoodba ma shaqo mase waxyaabo kale waa muxaadaro soconaysay ilaa 2 saacadood mana awoodo inaan hadda ku soo celiyo laakiinse marka loo fiirsho su'aashaada waxa ay ka hadlayso hadalka qur'aanka ee ah ahlulkitaab taasina waxay tilmaamaysaa in kitaabka qur'aanka dad qoreen haddii aad taxliiliso qur'aanka sida aad tiriba qur'aanka waxaa lagu sheegay 25 rasuul magacyadooda badanaana rususha alla weyna soo diray waxaa laga soo saaray yahuudda magacyada sidoo kale waxaa lagu sheegay baybalka qur'aanka 3 udhig meel ku dhowaad waxa uu ku wajahan yahay yahuudda maxaa dhacay tusaalooyin ayuu siinayaa nicmooyinka ugu waramayaa kuwaasoo allah subxaana wa tacaala ku manaystay bani israa'iil yaa bani israa'iil ilmihii israa'iil oo xasuusta nicmooyinkayga aan idinkugu nicmeeyey korkiinna idan tusaalayaashaas ilaahay wuxuu ku soo bandhigay oo uga hadlay qur'aanka waxayna tilmaamaysaa inuu rusul soo diray kuwaasoo imaadeen wakhti hore una yimid qoomka qaarkood ambiyada waa ay tuureen kuwo kalena waa ay aqbaleen waa sidaas marka uu tusaale bixinayo waxa uu leeyahay waxaad dhahdaa nebiyow ehlu kitaabu u kaalaya kelimo ama oraah aan u simannahay aniga iyo adinkaba qur'aanku muslimiinta waxa uu u sheegayaa inay waajib ku tahay inay u sheegaan ahlu kitaabka ahlu kitaab macnaheedu waa dadka haysta kutubta samaawiga marka uu sheegayo qur'aanku ahlu kitaab waxa uu la jeedaa dad xadidan waxa uu tilmaamayaa yahuudda iyo kristaanka ilaahay wuxuu muslimiinta amrayaa inay wax u sheegaan ahlu kitaabka sida ilaahay ba leeyahay ahlu kitaabow taa macnaheedu waxa weeye qur'aanku inuusan muslimiinta oo keliya la hadlaynin ama carab balse waxa uu la hadlayaa ahlu kitaabka sidoo kale sidaa darteed waxaa lagu sheegay kutubta samaawiga kii ugu dambeeyey macnaha qur'aanka in muslimiinta keliya aan loo soo dirin ama carab balse loo soo diray bashariyadda dhammaantood haddii uu ahaalahay wax dad samaysteen waa hadduu ahaalahay wax dad samaysteen sida adigu aad leedahay ilaahayba ma sheegeen arrintaa tag oo weydii yahuudda iyo kristaanka arrintaas xitaa waa lagu sheegay kutubtooda muqadaska ah xilligaa hore tiro badan oo ka mida dadku ma aysan ogeyn waxa yahuudda ku dhacay iyo kristaanka markay arrinta xaqiiqsadeenna waxa u caddaaday arrintaas inay caddahay waxaa intaa dheer qur'aanku waxa uu sii sheegayaa waxyaabaha dhici doona mustaqbalka suurtagalna maaha waxyaabahan oo dhan walaalkay inay ahaadaan dad wax ay samaysteen haddii aad rabto wax badan inaad tafaasiisha sii ogaatana muxaadaradeeda ayaad u laaban kartaa ciwaankeedu yahay qur'aanku ma hadalkii allah waxaan rajaynayaa su'aashaada inaan ka jawaabay qof walaalaha aan muslimiinta ahayn ka mida oo rabay inuu su'aalna weydiiyo waxaa jirta gabar walaasheen oo dhanka midig taagan soo dhawo walaasheen asalaamu calaykum sheekh
وحنا هندو مجعيقنا وامريتا وحن دبلومة كواتا انجينيرينكا وحن كويدينا يا سؤاشان هندوسكا وحيروميسي هندين توضا مسلم كان وحيروميسي هندين توضا لكن سمرك يقول مايان هندوسكا اسكوداي مايان إني دوتك قال دين توضا ويران لكن سمسلمين توحي اسكودايان إني دوتك دين توضا ويران سيه أسوى قالان They are trying to convert in Muslims هذا الكاغا ايان كسو علينا ايان محايا لسؤاشا لما اهي من حوغاي سفعلا فهم ايو هندوسكا مركي لكل ميان مسلمين تا اسكو مدايان اني دعوذو ذا اوي يران سي اي هندوسكا اسو قران صح؟ ها ها مسلمين تا سوحي اسكو دايان اني دعوذو ذا فافيان سن هندوسكا اسو قران دين تا اسلامكا صح؟ صح ولا شيء سؤاشا ذو مثال كانكوشو دونو كاري waxaa jira arday aadaya madrasada rubama laga yaabo inuu dhigto qaybta 7aad ama qaybta 8aad waxaana jira arday kale oo marxalada daraasiga dhameystay ee jaamacadda doonayaana inuu diyaariyo qaybta masterka ee daraasadka sare tusaale ahaan markay kulmayaan labadaas arday ardayga madrasada miyaa isku dayi doona ardayga magisterka raba inuu diyaariyo inuu wax baro mise ardayga magisterka ama masterka ayaa isku dayi doona inuu ardayga madrasada wax baro walaa shay ha ardayga madrasada miyaa isku dayi doona inuu ardayga masterka wax baro mise ardayga masterka isku dayi doona kan madrasadana wax baro walaa shay aniga su'aal fiican ku weydiiyay su'aal adag maaha su'aashayda ma fahantay ha idan ma ardayga madrasada ayaa ardayga masterka wax bari doona mise ardayga masterka ayaa wax bari doona ardayga madrasada dabcan ardayga daraasadka sare ha waad saxday isba barbigahan anaga ka muslimiin ahaan waxaan u dhiga waxaan ka dhiganahay ardaygaasi daraasadka sare oo kale sida darteed marka aan la kulanno walaalaheena yaryar ee naga da'da yar iyo kuwa madrasada ku cusubay dhigta shaqadeena waxay tahay inaan macluumaadka kala qayb qaadano la jirkooda maxay yeelay ma jecelin inaan noqono anaaniyiin aniga ma jecelin inaan noqdo anaani sida aad ogtahayba dadka anaaniyiinta ah ma jecla ardayga madrasada dhigta inuu qalin jabiyo laakiinse isagoo dhibaatooyinay waxyaabo badan ka sheeganaya halkaas uga tegayaan maxay yeelay haddii ardaygaasi uu daraasadka sare gaaro wuxuu qaadan doonaa shaqadii aan ku shaqaysan lahay sidaa darteed waa anaaniyiin ayagoo kaliya unbaa isku ogol shaqada sidaa darteed maasha allah annagu ma nihin anaaniyiin muhiimadeennuna waxaa weeyaan inaan faafino risaalada xaqa ah sidaa darteed markii aan la kulanno dad aan muslimiin ahayn sida hinduuska ama kristaanka ama buudhistaha waxaan ku leenahay u imaada kelimo annaga iyo adinka dhexdeenaba aanu simannahay waxaana isku dayaynaa inaan barno maxaa yeelay annagu ma rabno intiqaas inaan ayaga la galno balse waxaan isku dayaynaa inaan wax barno si ay u helaan marxaladda daraasaadka sare ama masterka iyadoo arrintaas jirto annagu sidaa darteed labadanaba waxaan noqonaynaa kuwa sameeya camal wanaagsan camalkaas wanaagsanna waxaa lagu helayaa gelida jannada sidaa darteed ma jeclin inaan annagu jannada keligeen galno laakiinse waxaan jecelnahay in walaalaheenna ay jannada nala galaan oo ay nala jiraan walaashay ma jeceshahay inaad gasho jannaatul firdows ma fahmin ma doonaysaa inaad gasho firdows maya ma doonaysaa inaad firdows gasho maya ama ha waxaan rabaa inaan galo jannada oo kaliya ha kelimada firdows waa lafdi kale oo la mida jannada laakiinse waxaa la helayaa qawaacidda qaar oo jannada lagu galo sida aan ku sheegaba jawaabteedii hore nisbada ay sheegtay kutubta muqadaska ah ee hinduuga iyo waxa ay sheegeen qur-aanka iyo baybalkuba adigu haddaad doonayso inaad gasho jannada waxaa kugu waajaba inaad rumayso waxdaaniyada alle oo ilaahay inuu keli yahay ilaahay subxaana wa tacaala inuusan lahayn wax la mid ah wax u dhigma inuusan jirin ilaah kale walaashay ma rumaysan tahay ilaahay kelinimadiisa ha waxaan rumaysanahay hinduuga oo keliya waxaad rumaysan tahay ilaaha hinduuska ma aaminsan tahay in ilaahay leeyahay wax u dhigma maya ilaahay ma lahan wax u dhigma ma rumaysan tahay cibaadada awfaanta ha waan rumaysanahay cibaadada awfaanta ma waxaad rumaysan tahay cibaadada awfaanta ha ilaahay hadduusan awfaan lahayn sidee marka awfaanta waad u caabudaysaa waxaad la samaynaysaa wax kasoo horjeeda waxay leedahay kutubta hinduuska ee muqadaska ah kutubkiina hinduuska ee muqadaska ah safitaa saftaara obanishad jabtarka afraad cadadka 19aad suurtagal maahan inuu jiro wax ka sarreeya ama wax ka hooseeya ama wax dhexdhexaada ma laha wax u eg magaciisuna waa kii sharafta badnaa ee weynaa yaajur fiida jabtarka 32aad cadadka 3aad ma lahan suurad ma lahan mathiil iyo wax la mid ah wax u eg ma lahan wax taalla ama sawira ma lahan awfaan ma lahan wax u eg
لما هيليو أوثان وليجيدا مية دوني ساينة راعدة كتبت هندوسكا المقدس كاهي وحايرة دائما بس مرة بتدينة راعدة مايا وحان ربائنا راعة بلشدينا إيدا فمدودة مجتمع أوكلية راعة سادين ترماها دين تدوى هندوغة أوكلية وحان ربائنا راعة لكن دين تدوى هندوسكا في داسكا يكون تاغينها ما أخرص في داقة ولا شيء مايا مهمة بعد ما هنا لو أخرصه مركا كورا أخرده أنت بري أنا عاوة موغي لكن واسك داية دونا أنا وحن كاتل بنا يا ولا شيء إنا في داقة أخرصه إسلا هذين كان محايا لي موحد هم سنتا إنا يتنصح أهين إن هذين كي الأخرية ما جرت وح مشكلة وهذا خير كرت هذين كي في داس كي قران كصورة قال إنا داخل سو معلنتي أم هذين كي وح مشكلة لكم الجيران أرنتاس أنا وحن كاتل بنا يا ولا شيء إنا أدق برجة إنترنت كان أدق أديكسته أو قرطة وحن قصيد دانا أو مسادر يجر في دا جبتر كصدني اللي بعد عدد كيس صدحات سفيتا سفتارا أو بنشات جبتر كأفراد عدد كسيارات ونات مرأن شو كيشان جانج لبا أسبوع كهر barnaamijkan wuxuu ahaa mid ka kooban saddex maalin maalintii koobaad muhaadaro maalintii labaad su'aalo iyo jawaabo oo kaliya maalintii saddexaad muhaadaro iyo su'aalo markii waqtiga dhamaaday waxa ay imid wiil hindoosi ah wuxuu ugu yiri ma ogtahay doktor Dakir waxaad isku dayaysaa inaad sameeydo waxaad ka sheekeynaysaa waxa iyo waxa waxaan isku dayaysaa dadka waa ugu dambeyntii aniga waxaan rumaysanahay oo kaliya badjwaab jita aniga ma rumaysano fiidaaga waxaan rabay inaan u jawaabo laakiinse waqtiga ayaa iga dhamaaday sida darteed waxaan u sheegay marka uu imaan doono bari insha Allah inaan ka dhigi doono qofka ugu horeeya ee hadla ee su'aala maalintii xigtay markii aan fursadii siiyay si uu u hadlo wuxuu yiri xalayo dhan waxaan baarayay waxaan helay culimada hinduuska dhamaantood waana la yaabay maxay yeelay waxay dhahayaan dhammaan wixii aad tiri waa sax boqolkiiba boqol hinduusiga waxaa laga helayaa ilaah keliya hinduusigu waxay ka hadlaysaa rasuulka maxamed sallallahu calayhi wasalam waxaa kale uu yidhi wuxuuna ii sheegay kale inuu habeenkaasoo dhan seexanay sidaa darteed muhiimadeedu wuxuu ka yeelay mid sahla sidaa darteed walaashay waxaan kaa dalbanayaa habeenkaana inaad tagtid haddii aadan haynin xitaa qof aad weydiiso ka baar googalka ka baar sheekh google annaga waxaan dhahnaa sheekh google gal google-ka ku qor adilada isku day inaad hesho barina isku day insha Allah ta'ala inaad su'aalo i weydiiso waa mahadsan tahay insha Allah thank you dawadayaal inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii bandhigga oo maanta gabi ahaantii aynu ku qaadanay su'aalihii iyo jawaabihii diiniga ah ee la weydiinayay Dr. Zaki anigoo nadaara ayaa idin la socodsiinayay barnaamijka waxa noo farsameynayay Cabdi Fitaax Shirwac inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh